qaarada Afrika libaaxu wuxuu og yahay inay noloshiisu ku xidhan tahay xuduudda uu maamulo iyo sida kolba uu u ilaashado. Boqortooyadii libaaxyadu waxay wadaagaan xuduudo, waxaanay mararka qaar wajahaan dagaalo ba'an oo iyaga dhexdooda ka dhex dhaca. Libaax aad u daaweyn ayaa waxa uu maamulaa Timafati, meel loo yaqaano oo ku taalla xerooyinka South Africa. Sidoo kale waxaa la jaraa 3 libaax oo walaal ah. Faamiligiisa waxaa loo yaqaanaa Shabelle Bride, waxaana ay ka kooban yihiin 2 libaax oo dhadiga iyo 5 agabaruur oo haatan koraya. Ka ugu yari waxa uu jiraa 6 birood, waxaana uu weli jaqayaa naaskii hooyadii. Wuxuu maamulayaa xuduudihiisa. Tanan waxay u baahan tahay fiiro gaar ah inaan laga soo gudbin xuduudaha. Balse habeenada qaar waxa uu la kulmaa dhibaatooyin ay ka mid tahay in xadkiisa la soo galo, halkaana ay ku wajahaan dagaalo ba'an. Walow uu da'yahay, haddana muddo 6 sannadood ah waxa uu maamulayay halkani. Waxa uu muka u harsan uu sii maamuli karaa wanaarshan waqtigii da'da ilaa 5-6 sannadood oo dambe. Tamartiisa oo dhan waxay isugu geeyay inuu la soo baxo doofaarka godka ku jira. Walow aanu faamiliga oo dhan ku filayn, haddana wuxuu noqon karaa qurax fiican. Balse daaweynaan ku soo baxday iyo muruqyadiisa oo daalan awgeed kuma uu guuleysan inuu isagu godka dhammaysto. Arki libaaxa kuma uu guuleysan inuu dhammaystiro godkani, balse waxa uga tagay raxanta intii kale halka kii ugu yaraana uu isku mashquulinayo naasaha hooyadii gaajo daran uguna 24 saacadood waxba calumanin. Dhammaan qoyska waxay u tahay giib sugitaana leenay xun soo sanqadha qoditaanku iyo ballaadhinta godku waa shaqada ugu adag ilaa iyo haatan. Kii ugu yaraa laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka sugaya ciyaartani. Ciyaartii waa lagu guuleystay, minido gudahoodna waxaa lagu kala goostay doofaarkii oo haatan qurax fiican u noqday boqortooyadani. Hooyada qoyskani waa tan inta ugu badan qaadanaysa kamana shaqeeyo sharciga la yidhaahdo fiidinku ama quudintu libaaxyada dhexdooda. Walow ay ku yartahay 40 kilo oo hiliba oo ka kooban yahay doofaarku, haddana waxay uga wanaagsan tahay gaajada oo wax kale ayaa ku sugayaan. In ka yar saacad gudaheed ayaa loo bedelay doofaarkii lafo. Libaaxan weyni haatan waa 13 jir, waxaana ugu yaraan maamulayay Timafati oo ah xuduudihiisa muddo 9 sannadood ah. Wuxuu ahaa strong leader, balse waqti uu isbedelay awgeed waxaa haatan u arsan dadiisii muddo 5 sannadood oo kaliya. Muddo 3 bilood ah ka hor waxaa faamiligiisa ka go'ay 3 libaax oo dhadiga, kuwaas ayuu guud ahaanba iskaga tegay. 3 xaar oo walaalaa ayaa wax iyaguna sidoo kale maamulaan meel loo yaqaano Shabelle Territory oo iyagu xadu ah. 3 walaalihii waxay xuduuddii ka soo baxeen Timafati kadib markii uu biyay libaaxii aagaas lahaa. Libaaxa cidiisu waxay u tahay xuduud.
awooddiisa inuu ku calaamadiyo. Walaalahani waa afar jir oo kaliya, waxaanay si fudud u dili karaan wax kastoo isku dayaan. Waana qaar aad iyo aad u strong ah. Kulahooda istaba joog ah waxay soo jeedeen saddexdii dhadig ahaa ee ka yimi Tibafaati Territory ee uu maamulayay libaaxa da'da ah. Waxaa macquul ah inay ku heshiin waayaan libaaxyadan walaalaha ah ee afar jirrada ah dadigtani oo dhawaan ku soo biirtay. Subaxnimadii, laba ka mid ah saddexdii dadigta ahaa iyo mid laba ka mid ah saddexdii walaal ahaa ayaa weli quudanaya. Goolihii oo lagu heshiin waayey iyo saddexdii libaaxyada ahaa walaal ahaa oo mid gooni loo faquuqay ayaa ka dhacday. Rabbi waxaa la wareegay labadii walaal ahaa iyagu gaarka u heshiiyey. Waxay meel dheer ka eegayaan walaalkood, waxaana dhici karta haddii uu meesha sii joogo in la dilo oo iyo labadoodu dilaan. Waa inay ka eryaan oo ay ka saaraan xuduuddooda, maxaa yeelay isagu waa lab. Labkuna haddii uu iskhilaafo, waa inuu xuduudaha ku kala guura. Haatan waa la eryaday oo kaliya, waana mid aad iyo aad u nasiib badan haddii aan la dilin. Libaaxa yare wuxuu og yahay waqtigiisii halkani inuu dhammaaday. Halkani sharci baa ka jira, hektar kastana waxaa maamulaa libaaxyo ka awood badan isaga, kuwaasay u cayimin tahay una calaamadsan tahay xuduudahoodu.